xildhibaan Faarax Gacmay oo ka mid ah xildhibaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle oo ku sugan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa kormeeray mid ka mid ah xarumaha caafimaad ee ku yaalla magaalada Beledweyne oo la dhigay bukaanno uu soo rootay cudurka shuumbiyoodka oo maalmihii la soo dhaafay ka dilaacay magaalada Beledweyne iyo deegaanada ka tirsan gobolka Hiiraan taa oo ku taala xaafadda Xawtaake ee magaalada Beledweyne. Xildhibaan Faarax Gacmay ayaa mid mid u dul saagay bukaanada uu soo rootay xarunka cudurka shuumbiyoodka asigoona u qaybiyay deeq lacageed oo ugu talagalay dadkaasi. ugu horeyn xildhibaan Faarax Gacmay ayaa faahfaahin ka bixiyay waxyaabihii uu ku soo arkay xaruntaasi caafimaad baqyo kala duwan oo u diray hay-adaha samafalka. Maanta waxaan soo booqanay isbitaalka yaaliin dadka dhibaataysan oo ku soo dhacay cudurka shumbiyoodka kalooriya loo yaqaan. Intaas kadib waxaan u sheegay adduunka iyo dowladda federaalka iyo mid anagu aan wakiilka ka nahay Hirshabeelle in gobolkan ay dhibaato xoogla ka jirto, dadka ay dhibaataysan yihiin. Maanta waxaan soo booqanay oo aan aragnay bukaan aniga markaa imaanayn ilaa 400 qofooda, intaan joognayna kuwo kale kusoo kordhay. Dadkaas waxaa laga kala keenay degmadan ilaa gobolka Hiiraan meel kastuu ka kooban yahay. Marka in gurma degdega lala soo gaaro annaguna wixii aan awoodna ka karaa makeen ahaan ka Hirshabeelle ahaan waan la garab taaganahay. Waa dadkeenni wallaahi waxaan hadda igu yaab badnaynba meesha kuma arkinbo, sababtoo ah ilmo yaryar, maamooyin, dad reer tabareeda oo meesha ku dhibaataysan aan aragnay. Qaarkood uu weli dhimarka ka maqan yahay, qaarkood ay haddeer ay soo naf celiyeen ay weli hadal ku dhibaa. Ka maamul ahaan annaga waxaa nooga qorshaysan inaan wixii aan la qaban karin dadkaas walaalayn aan u qaban. Taliyaha saldhigga booliska Beledweyne Korneyl Cali Dhuuc Cabdi Mahadalle oo qayb ka ahaa kormeerka xildhibaan Gacmay oo ku tagay xaruntaasi caafimaad ayaa uga mahadceliyay xildhibaanka deeqdaasi lacageed oo ugu deeqay bukaanada uu soo rootay xanuunka cudurka shuumbiyoodka. Waxaa halkan maanta soo booqday xildhibaankii ugu horreeyey ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, xildhibaan Faarax Gacmay, oo isagana soo gaaray 24 saac ee aan soo dhaafnay. Waxa maanta nasiib u yeeshay inuu soo booqdo isbitaalka lagu dabiibo dadka shubanku ku dhacay. Wuxuuna u qaybiyey deeq isaga jeebkiisa oo xaqiiqdii tabartiisa ah, oo aan aada ugu faraxsannahay ayuu u qaybiyey. Ummadda waxaysata waxaan ka codsanaynaa dadka tabarta yar oo waddanka abaaraha ka jira iyo dhibaatada haysata, aad ogtiin oo awalba gargaarka u baahnaa oo uu ku dhacay muxuu ahaa kalooruhu oo halkan iska soo daba dhacaya, oo aad naxaysid markii aad soo dul istaagto tabardarada ka muuqata iyo haddana u badanna dadkii aan waxba haysan oo aan heli karin inay iyagu istabiiba. Sidaas daraaddeed waxaan qof kasta oo gargaar bixiyay, khaasatan ummadda Soomaaliyeed, khaasatan ganacsatada magaalada Beledweyne ee waxaysata ka codsanaynaa, iyo dadka Islaamkaaba, iyada oo aan tabar la ysku nacayn, in ay soo booqdaan muxuu walaalahood gacan siiyaan. Dhanka kale, qaar ka mid a bukaanadii deeqdaasi lacageed xildhibaanku u qaybiyey ayaa ka mahadceliyey, waxaana ay sheegeen inay si aad ugu baahnaayeen. Walaalow aad u mahadsan yahay xildhibaanka maantana soo booqday, cunugira iga xanuunsanaa saaka isbitaalka la soo galay, aaduu u mahadsan yahay xildhibaanka na soo booqday iyo walaalaha la socdo kalaba. Maxaa laydin keenay marka? Lacagoona loo keenay aad oo caawin ah. Maxaa ka rajaynaysaa marka walaalaha kale muslimiinta? Intaasi in la mid inay noo sameeyaan iyo in kasii badanaan rajaynayna. Maasha Allah walaalkeena. Maxaa ugu mahadcelinaysaa markalacagta noo keeno ku mahadsiin waan ugu mahadcelinahay. Lacagta aad oo aad aan ugu faraxsannahay lacagta noola keenay qaar iyo barwaaqaan ugu rajaynaynaa ilaahay ugu baryaynaa. Aadaan ugu farxnay saa dadka dhibaataysan waa iska bukaanahanahay, waxaana iska wadanaa ilaahay khayr ha siiyo maamulkii iyo qoladii maaragtay xildhibaan Faarax Gacmay ayaa noqonaya xildhibaankii ugu horreeyay ka soo jeeda dowlad goboleedka Hirshabeelle ee soo gaara gobolka Hiiraan, islamarkaana deeq lacageed u qaybiya bukaanada oo soo rootay xanuunka cudurka shuumbiyoodka ee la dhigay qaar ka mid ah xarumaha caafimaad ee magaalada Beledweyne. Khaalid Maxamed Ismaaiil Kacase, Telefishinka Caalamiga Somali News, Beledweyne.